وضم ذا قرت قبني ماذا يذكر واقصد حرني ما ينكر قوي قيقي كستك وشي يدجمل أبل كون أهبن قارو قحيا أبل كون أهبن كون أهبن أبل كون أهبن قارو قحيا بيكو بني ماذا يذكر واقصد حرني ما ينكر قوي قيقي كستك وشي يدجمل أبل كون أهبن قارو قحيا أبل كون أهبن كون أهبن أبل كون أهبن قارو قحيا wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Togdheer ayaa ka mid ahayd wasaaradihii shaqaalihii iyo gaadiidkii sida weyn uga dhaxmuqday dabaaldega xuska 18 Kamay ee magaalada Burco shaqaalaha ardayda iyo maamulka wasaaradda iyo cusbitaalka weyn ee magaalada Burco ayaa socod lug kaga soo dhaqaaqay faafka hore ee maxadka caafimaadka ee magaalada Burco halkaas ay ku yimaadeen garoonka diyaaradaha ay ka dhacaysay munaasabadda xuska 18 Kamay dabaaldegga wasaaradda horumarinta caafimaadka qaybaha kala duwan oo muujiyay diyaar garowga iyo sidoo kale abaabulka ka muuqday qaabka ay ugu diyaar garoobeen xuska maalintaasi ayaa waxa faahfaahin ka bixiyay agaasimada ku xigeenka cusbitaalka weyn ee Burco Raaxmood iyo sidoo kale Dr. Maxamed Cabdi Faarax agaasimaha cusbitaalka weyn ee magaalada Burco iyo sidduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Togdheer Dr. Maxamed Yuusuf waxana ka mid ah hadalladoodii sidatan saaka waxaan taaganahay xuskii 18 guuradii May kasoo wareegtay COVID-19 guuradii dib loo soo noqoshada Jamhuuriyadda Soomaaliland ay dib loo soo noqotay aqoonsigeedii waxaan xusaynaa waxa weeyaan waxa weeyaan COVID-19 guuradii waxaan leeyahay shacabka Soomaaliland meel kasta joogaanba sanad guuro wanaagsan waxaan idinku hambalyeynayaa sanad guurada aynu maanta taaganahay insha Allah tanteeda waxaan noo rajaynayaa inaan aqoonsi buuxa helo maanta waa farxad iyo dabaaldeg wadoo muujinaya xuska 18 Mayo sanad guuradii COVID-19 ee qarniga Soomaaliland aad iyo aad iyo shacabku faraxsan yahay waxaan maanta ku xusaynaa xuska 18 Mayo oo ah maalin qaran magaalada Burco halkii Soomaaliland laga dhawaaqay waxaan halkan salaad lagu dirayaa bulshada gobolka Togdheer bulshada qaranka Soomaaliland dhamaantood munaasabada sanad guurada 18-aad ee xuska 18 Mayo awgii waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa bashbasha barooqa heer uu gaarsiiyo waxaan uga faa'iideysanayaa munaasabadan maanta oo aniga qiimo gooni leh annaga ka mid ah awlaaddii iyo ubaxii halganka lagu dhalay inaanu maanta annagoo mas-uuliyiin qaran ah aanu maanta halkan ku xusanno sanad guuradii 18-aad ee qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan leeyahay ilaahay sanadka iyo sanado badan ha inagu sibo waxaan halkan salaan ugu dirayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi Ibraahim ku-xigeenka ciidamada kala duwan qaranka wasaaradaha wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka qaranka Xasan Maxamed Cali Kaafaadhi waxaanu halkeen ugu jirnaa oo nu diyaar u nahay wasaaradda caafimaad gobolka Togdheer si xaalad kasta oo timaada aanu uga qayb qaadano waxaanu soo diyaarinay dhammaantay waxaanu soo diyaarinay oo halkan keenay alla waxaanu ambalansaynay oo aanu u soo diyaarinay shaqaale tababaran oo carbisan oo qalabkoodii oo dhan ay saaran yihiin haddii qof xanuunsado haddii dhibaato kale ilaahay laguma keenaa timaado haddii waxa weeyaan inaanu qaybtayda ka qaadano emergency baanu ku jirnaa wasaaradda caafimaadku saacad walba waxay heegan ugu jirtaa qarankan hadhiyo habeen waxay diyaar u tahay inay bulshada u adeegto waxaanuna annagu kaga qayb qaadanaynaa halkan sanad guurada 18-aad 18 Mayo inaanu heegan ugu jirno inta ay dhammaanayso xafladda 18 Mayo inaanu haddii ilaahay ka dhigo aanu heegan gelinay shaqaalaha iyagii iyo ambalaasyadeedii oo aanu saacad ilaa mirirka u dambeeya aanu ku sugnaan doono goobta insha Allahu tacaala Maxamed Matan Gabalaax wararka telefishinka saxan wadama gaariya abal kun ahban kun ahban abal kun ahban garu guhayya